كلان قرصودي او دح مراي مدحوينها سومالي لان يا مدح دقاميت كابيشا صبيرا والله ايا سوي لوغو قرفي حالد سياسة ديد سومالي لان يحيصد علاديد كتاغن قبلد بريغا سومالي لان مدح دقاميت كان ايا مدحوينها وحا يوصو بندقين صدح قضوب ايو اركيين ان سومالي لان لغو سمطة بحنكرو مدحوين موسى بيحي عبدي ايانا الى وراديو هوسي ورباهين تحقوقالو حقيقيين انو كاقبالي صدح دي سوچيدي نودبه وربحينتي نن ايانو كسو كوبينا نحر كاكولان كتاحصون ادح مراي مدح دقاميت كابيشا سوبير اول يا مدحوين بيحي كولان الله شاعين ايا دح مراي مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي يا مدح دقاميت كديغان كيسا كاسي او ايا الباباد وحدناي sida oo kale kacaagana warbaahinta iyo inuu dabada u baxo kulankan ayaa lagu gorfeeyay xisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolada bariga Soomaaliland iyo xaaladda siyaasadeed ee sii darsanaysa waqtigan haadirka murankii doorashooyinka oo markale dib u soo laba kacaynaya iyo difaaca qaranimada Soomaaliland oo la siyaasadeeyay madaxweynaha ayaa madax dhaqameedkani waxa ay u soo bandhigeen saddex qodob sida ila wareediyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xogogaan waxaana koobka ahayd xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland hadii ay sidan sii ahaato inaan la helaynin dhalinyarada difaacada waddanka oo ay qabyaaladu waqtigan haadirka ah kor u sii kacayso deegaamada Soomaaliland ay sii kala fogaanayaan maadaama oo siyaasadi ay ku dhex jirto iyada oo waqtigan beeraysigu Soomaaliland uu faraba aan ku hayo siyaasiyiintuna ay ku mintidayaan sidii ay doorasho u qabsoomi lahayd iyadoo difaaca qaranimada Soomaaliland iyo duulaanada qaawan ee hoowantu ay ku hayso gobolada Barina aan waqtiga kan waxba la iska weydiinay halka ay ku talinayaan madax dhaqameedka qaar iyo siyaasiyiintooduna in nabadgelyo la qaato iyadoo ay xaaladu sidaa tahay maadaama oo dhalinyaradii niyada sameeyd ee waddanka difaacaysay waqtigan haadirka ah siyaasad la dhexdhigay madaxweynuhuna aanu ka dhex saari karin ayaa waxa ay madax dhaqameedkani u soo jeediyeen inuu qorshihiisa siyaasadeed iyo sidoo kale ujeedihiisa wax ka bedelo qodobka labaad ee ay u soo jeediyeen ayaa ahaa in dhaqaalaha waddanku uu sii hoobanayo sidoo kalena hoos u dhac weyn uu soo wajahayo maadaama ay Soomaaliland isu diyaarinayso dirir ay kula soo noqoto soo hodimaheedii iyada oo kala qaybsanaanta iyo kala aragti duwanaanshuhuna uu halkii ugu xumayd marayo mucaaradka oo madax dhaqameedka iyo sida oo kale bulshada rayidka aba saameyn ballaaran ku leh ayaana waxa uu ka soo horjeedaa inay Soomaaliland ay dirir qaato oo soo ceshato soo hodimihii ay lumisay iyadoo aanay doorasho dhicin arintaasina waxa ay ku noqonaysaa caqabada koowaad ee waqtigan xaadirka ah hortaagan ciidamada militariga ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qorshayaasha madaxweyne Biixi tanina waa mid kale oo ba yiraahdeen madax dhaqameedku suurta gelinaysa ama seeg u gogol xaadaysa inuu madaxweynuhu bedelo qorshihiisa uu ku wajahayo xisadda siyaasadeed ee Soomaaliland gudaheeda ka taagan iyo xaaladda colaadeed ee gobolada bariga Soomaaliland qodobka saddexaad ee ay hor dhigeen madaxweyne Biixi ayaa ahaa inuu ku bedelo labadan qodob ah sidii uu doorasho waddanka uga qaban lahaa maadaama oo waqtigan xaadirka ah ay ku mintidayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madax dhaqameedkooduba in doorasho qabsoonto iyadoo oo soo hodimo doora ay Soomaaliland soo lumisay waqtigan xaadirka ah duulaan qaawan ay ku hayso hoowanta magaalada Laascaano waxana ay arrinkooda ku ururiyeen madax dhaqameedkan madaxweyne Biixi deegaankiisa ka soo jeeda ee la kulmay intii aanay dhacdeen burbur dhaqaale mid dimuqraadiyadeed iyo sidoo oo kale qabyaalada oo kursi kacda in ay doorashadu Soomaaliland ka qabsoonto 2024 waqtiga ay u astaysnayd madaxweynuhuna uu qorshahaasi u jahaysto oo dhammaanba joojiyo dadaalada kale iyo qorshayaasha kale ee uu wado madaxweyne Biixi ayaa ila wareediyo hoose ay warbaahinta xogogaal ka helaysa madaxtooyada Soomaaliland waxa ay u xaqiijiyeen inuu qorshahaasi qaatay isla iyo markiiba uu magacaabay guddi gaar ah oo kala arrinsata xisbiyada mucaaradka ah sidii ay doorasho waddanka uga dhici lahayd sida oo kalena loo difaaci lahaa madax dhaqameedka deegaanka Subeer walla oo kulanka ku soo gabagabeeyay inay heel iyo hoob la garab taagan yihiin qaranimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland sida oo kalena ay difaaceeda nafiyo maalba u hurayaan ayaa madaxweynaha talooyinkaasi u soo jeediyay Soomaaliland ayaana sanadkan maalmaha yari ay ka dhiman yihiin u jahaysan doonta difaaca soo hodimaheeda iyo sida oo kale qabashada doorasho xor ah oo xalaal ah